xoodada badnaa iyagoon halayn waka haajire siday kugu xilsheen ugumaadan hambayn ugumaadan hambayn raggii horay naftoode xoodada badnaa iyagoon halayn waka haajire siday kugu xilsheen ugumaadan hambayn ugumaadan hambayn dhallintii hankiyo milada lahayd heerkay rabeen ka habsamise halaqow kortaad noqotay way hoggaan dhallintii hankiyo milada lahayd heerkay rabeen ka habsamise halaqow kortaad noqotay way hoggaan waxaad tahay habeen mid habar qabo qofkii hadal yidha hanjabad dide dulmi horsado waqtiba hadhow ku celini hoos ku celini hoos waxaad tahay habeen mid habar qabo qofkii hadal yidha hanjabad dide dulmi horsado waqtiba hadhow ku celini hoos ku celini hoos halganka wadee habeeniyo dharaar hurdadii u nacay siday kugu xilsheen ugumaadan hambayn ugumaadan hambayn haliyeyo dharaarkii halganka wadee habeeniyo dharaar hurdadii u nacay siday kugu xilsheen ugumaadan hambayn ugumaadan hambayn dhallintii hankiyo milada lahayd heerkay rabeen ka habsamise halaqow kortaad noqotay way hoggaan dhallintii hankiyo milada lahayd heerkay rabeen ka habsamise halaqow kortaad noqotay way hoggaan waxaad tahay habeen mid habar qabo qofkii hadal yidha hanjabad dide dulmi horsado waqtiba hadhow ku celini hoos ku celini hoos waxaad tahay habeen
mid habar qabo afki hadal yida hancha badide dulmi khursado waqti ba hado ku celini hos ku celini hos Why should you use Miro? Well, when you join a بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعنا وناكسن مرويني مدن ايالكو سو دوادا جبوتي توس تي في ايا برامشي دي ايدي قطل قلي مرغول بايدي قصو سيدي نو جبوتي توس تي في سيداعات ولا سعوتان حقيقو ينكا ايو دباتو ينكا ودنشتي وقرمقات اسماعيل عمر جيلا وجمهورية جبوتي كوضو انيقو ايالا حاجية ستو سنة وقتنا ونسان برنامج كان عرادة كان دا مقالة دا اطبا وعن الله ايقو سو دوادا جبوتي توس تي في aniga oo mar walba jecel in aan idin la joogo amba aan idin la joogno hadaan Djibouti Toast TV waxaan idin ka raali gelinaynaa barnaamijkii ka baxay Djibouti Toast TV ahadii oo dib u dhac ku yimid iyadoo oo dhacday in xubnaha maxaydanay moogtahay xagga technicalka amba farsamada ay moogtahay hargabkii iyo moogtahay duriga magaalada ka socda uu fi moogtahay aleey iyo gaar ahaan aniga wayay مرويني مدنيال أسداد أكتيين سداد مروال بأوتا قانان برنامج كعاو عن إذن قطلق اللي وحان إذن تاقي دونا جمهورية جبوتي سيد أوكالي وحان إذن تاقي دونا قرمقاتك عانتي سيد داريت وكوها يي قلاصا قبل كأوردر هديتا سومالي لان هديتا يتوبيو قبل هذا موقتا سومالي لدقان السيتي وحا سيد أوكالي أن سويدين دونا مانتا بقرة الدحك لباشكي هيدي ليتا محمد بيتا موقع المائلو كان نعضو برزيدانك برلمانك سبيكر إنو كان نقضو تؤالها سودان عيا إذن كب موقتهاي وعيها إذني فلقين دور إيني فلقين دونا ويا إنتا أنا برنامج كا سيتوس أنو قلن وحمر كوغوري سنكسو دوين دونا موقتهاي إنا آن فرسمي غانو دو إنو صغير ديان قدر معايا إذني موقتهاي حيي سيسا ونسكسو نقون دونا waada mar labaad iyo mar saddexaad ba Djibouti Toast TV waani waya la xajiye waa barnaamij ka caawa ila dadahin doona walaalkeen Gediyos oo mar bulshada aad iyo aad go taqaanaan kana am xayaadani shakhsi aan ka mudane Gediyos ku soo dhawow Djibouti Toast TV wayay inta uu Gediyos uu noo soo noqonayo isaga oo Gediyos أخذت تلفونك وإلاد أي موقت أي موقت أي أي كتير من الأمور لينيا ويا وحن مركب وجوه رئيس عربنا عكنا هنا تعشوا درنو حنو عم بنجادو أشخاص محي هذين أدي أت برشدة دقن محي هذيني مجال هذا أطوي النواحي جيجا أدي أد موقت هاي قول موقت حرمين يوم محي هذيني أد أدي أشقال أدي أد موقت هاي والموقت هاي عن
looga jecel yahay qoto iyo nawaaxigeega waxaan rabaa in marka ugu horeysa inaan taasi aan u dirno Cabdirazaaq Barqad oo isagu ku geeriyooday magaalada Jamhuuriyadda Jabuuti aan ahaa shakhsi maxay ahayd in magaalada oo toos deganaa waqti dheer inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxaan leenahay allahu naxariisto ilaahay inna maxay ahayd waxaan weydiinaynaa jannada firdowsa wacala waxaa sidoo kale aan ilaahay weydiinaynaa inuu ilaahay dimidaaf uu siiyo sidoo kale waxaan ka tacsiyadeynaynaa ehelkiisa asxaabtii ruutiisa iyo gebi ahaan maxay ahayd intii Cabdirazaaq muuqiisi aragtiisa taqaanaba waxaan leenahay ilaahay ka sabirsiiyo waxaa kale oo aan rabaa inaan xaggan ka tacsideeyo shaqsi kale oo magaalada Qotowo muuqda waqti dheerna magaalada deganaa 20 sano iyo in ka badan Burhaan Xumad Seymu oo isagu ku geeriyooday magaalada Qotowo shalay maay daraad geeriyooday iyadoo ahayd maxay ahaydanay sabti waxaan leenahay sabti dhaweeyday magaalada Qotowo ku geeriyooday allahu naxariisto Burhaan Xumad Seymu oo maxay ahaydanay ahaa naanay saana loogu yeeray Burhaan Biklo aad iyo aad maxay ahaydanay loogu yaqaano magaalada Qotowo iyo nawaaxigeega waxaan leenahay ilaahay u naxariisto jannada firdowsa wacala oo aanu muuqtahay ugu ducaynaynaa waxaan leenahay ilaahay uu dib u dhaafo ehelkiisa walaalihii asxaabtii iyo gabi ahaan ilaahay ka samirsiiyaa leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un wayahay mudane geediyoos may maqlaysaa haddaad xaqadka uu ku hagaagay waxaan ku leeyahay kusoo dhawow Jabuuti Toos TV ayaa ku maqlayaa may maqlaysaa adu wayahay walaal kuma si fiican assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh dhammaan waxaan halkan salaamayaa muwaadiniinta reer Jabuuti meel kasta ka kala jawaar adduunka dacaladiisa erooli aan anoog wiil iyo gabdho sheekh iyo shariifba inta ku xidhan Jabuuti Toos taageerayaasheedana waan salaamayaa aan farsamay qaadana Jabuuti Toos iyo ayaa labaadigana ku salaamayaa walaal waan dhawaa wayay aad iyo aad baad u mahadsan tahay maanta ay bishu tahay March 7 March 7 Britain ay ku beegan tahay maalintii loo dabaaldegayay waa Journée Mondiale de la Femme oo muqtay dumarka waxaan rabnaa inaan marka ugu horeysa muqtay dabaaldegaas anaguna aan dabaaldegno hooyooyinkeena walaalihiin iyo maxay ahayd inay gabdheenaba iyadoo maalintaasi maalin ay tahay maalin loo baahan yahay in aan dib u jalaacno maxay ahayd inay haweenku halkii ay kaga jiraan horumarka iyadoo la dabarka bulshada meel kasta ay sugan yihiin haddii Jamhuuriyadda Jabuuti aan eegnana ay yihiin laf dhabarka dhibaatooduna mar walba ay ku dhacdo maamulinka waxaan arkaynay doorashadii magacyaalkii Jamhuuriyadda Jabuuti ka socday in maxay ahayd inay nimankii ama dumarkii aan raad maxay ahayd inay ka socday ninkii garma qaatay MP qoladan isku baahaystay shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti dhibaatooda in ay xaqiiqadoodu kamid ahaa in ay dumarka ay rabaan baarlamaanka inay ku badiyaan halkaas oo 17 ay yihiin in ay rabaan inay 19 gaarsiiyaan lambarkaas taasina ay tahay barkumataad dumarka halkaa la geeyay ay yihiin dumar aanan muuqtahay u damirnaxayn dumarka maxay ahayd inay haweenka sidoodo kale ay hooyooyinka aan u nixin ah dumar maxay ahayd inay iyagu ah kuwa maxay ahayd inay adeegsado noqdeena ushi lala dhacay ama ushi maxay ahayd inay lagu shaabugeynayo dumarka Jamhuuriyadda Jabuuti Jamhuuriyadda Jabuuti marka aad eegto boqolkii 80 dadka maxay ahayd inay aadka iyo aadka maxay ahayd inay baahidoodu muuqta hooseysa waxaan haysan ee maalintii dollar hela ee shaqo la'aanta badanka ay ku dhacdo haday wax baratay haday wax baran waa dumarka Jamhuuriyadda Jabuuti dadka badanka dhibaatooyinku ay ku dhacaan haday maxay ahayd inay kufsi haday tahay shaqo marka ay doonanayso oo leeyahay gabadha tarteeda lagu weydiinayo hadii gabadha maxay ahayd inay dhibaato loo geysto oo la leeyahay reer aan buu ku hagaajinayna iyaga ay ku dhacaan dumarku markuu ka dhinto sayagu ugu carur badan iyaga oo leh lacagaha maxay ahayd inay shaqadeeyo moogtahay sayagu uu moogtahay markuu shaqeynayay ee loo yaqaano howlgabka ama loo yaqaano shoma lacagta la siiyo moogtahay dadka maxay ahayd inay markii geeriyoodaan retreat loo yaqaano lacagahaasi dumarkaasi lama siiyo hadii maxay ahayd inay ay doontaan waqtiyo dhaadheer rag maxay ahayd inay agaasima amba dumar maxay ahayd inay halka joogoon
sheeganaya agaasimi iyo sheeganaya maxay ahayd in madaxweynuhu dhalay hadday tahay haybado ama gabadha CNNS haysata ama hadday tahay kuwa wasiirada in gabdhahaasi ay xaqooga mar walba duudsiyaan xoolahoogana ay qaataan amba xoolahooga rag ay moogtahay ku casumeen ay raggaas meelaha haysa iska qaataan dumarka jumhuuriyadda jabuuti caruur agoomaha haystaan dumarka caruur agoomaha haysta maxay ahaydanay iyaga marna baagiya iibiya iyaga mar tukaanada dale iyaga mar wal dhibaatadu ay gaadhaysaa caruurahana kadikuriya dumarka baarlamaanka galaya hadday wasiiro yihiin hadday gaasimo yihiin waa kuwo aan maxay ahaydanay u nixin walaalahood u nixin maxay ahaydanay dumar ahaan ugu nixin bilis ahaan ugu nixin oo qurcaatay loo isticmaalo usha dumarkaasi lagu moogtahay lagu garaaco dumarka jamhuuriyadda jabuuti waxaan moogtahay aad iyo aad ayaan daraa aad iyo aad uga xunnahay mar walba oon maqlo dumar hoyooyin iyagu maxaadan ooyaya oo baraha bulshada soo fadhiisanaya oo dhibaatooyin badan sheeganaya oole maxaa adanay saygaygii baasan loo galay aabahay baasan loo galay wuxuu waxaa laga xidhaa maxaa adanay saygooga cantooda la xidxidhaya dhibaataa loo geysanaya qof quraatay hadday tahay kaga qabo garmaqaati madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti hadday tahay wasiiro hadday tahay dumarkan baarlamaanka kusoo biiray leeyahay qof qura aato dad jaal u dhigaya ma jirto dadkaasi dad moogtahay dumarkaas waa dumar anu maanta rabo inaan dadka anu sheego aanan hayn ma matalaan dumar waxay matalaan garmaqaate iyo maxaa ahaydanay ficiladiisa iyo aragtidiisa xun bay matalaan waxaan jeclaan lahaa maxaa ahaydanay farsamo yaqaanadu inay noo soo saaraan tiriib ay duubtay gabadh da'yar oo iyadoo tiri waxaan ahay muuse xoosh inantiisii baan ahay muuse xoosh oo ah nin bacmishtara jabuuti xoolihiisiina maxaa ahaydanay hadda jamhuuriyadda jabuuti ay usoo dhigatay wada qaadatay caruurtiisiina ay baraha bulshada ka wada hadlayaan ay leeyihiin abaahi aqala siiyo waa gabadh waxaa hadlaysa ooyeysa mar walba waa maamo waxaa ooyeysa faad yuusuf cali waxaa ooyeysa waa xaaskiisa caruurtiisa ooyeysa meel walba waxaa ooyeysa in maanta maxaa ahaydanay britole uu idhaahdo garmaqaate iyo maxaa ahaydanay khatar 50% inay britole idhaahdaan waxaan maxaa ahaydanay u dabaaldegaynaa maalintii dumarka iyo hooyooyinka waxaan leeyahay waa been ma mateshaan mana u dabaaldegi kartaan hooyooyinkuna waa inay weel cad xidhaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu magacaygii xoosh oo ku hadlay magacaygii walaalahayga dhammaantood maanta halka waxaa soo fadhiisanay wax kale maaha waana ka hadlo dacwada iyo si waxwalba u jiraan iyo dulmiga ka jira ama lagu hayo aabahay aabahay waa nin compris monsieur xoosh jabuuti waa caan oo laga yaqaanaa aabahay wuxuu qabtay iyo wuxuu u qabtay dowladda iyo shaqadiisa wax walba oo wax la ogsoon yahay oo la wada garanayo oo mudda maaragtaynayna ka qarsooneyn aabahay wuxuu u shaqaystay tacabkiisii iyo dadaalkiisii weeyaan waxaa kan usoo fadhiisanay iyo dulmiga lagu haayo marka ilaahay horta isagaa dulmiga iska xarintimey naftiisa markaasuu ummadana ka xarintimey dadkiisa muslimkana dhexdoodana uu ku xarintimey allahuma sali cala maxamed dowladdii reer jabuuti dowladdiinii iyo maaragtayna dacwadin waa dacwadi mar hore socoto dacwad shalay ama daraad mid bilaabantay ma ahan dacwad intaasoo sano soo socotay weeyaan oo badan oo wax ba maaragtayna wax yan ma ahan dowladdiinuna way og tahay ismaaciil cumar geelena wuu ogyahay tahay aad bay umaadsan yihin farsamo yaqaanadu intaasi waxaan rabno uun videogaasi waxay ku jirtaa baraha bulshada qofkii raba inuu daawado waa video maxay ahaydanay aad iyo aad u moogtahay sawirka adka sawirkaas yaa qulad aad kunigu filan dhibaatada ay ku nool yihiin dumarka jamhuuriyadda jabuuti berina la rabo in la yihahdo waxaanu dabaaldegaynaa dumarka waa been waayahay haddii aan si toosa aan barnaamijkeedna aan u bilowno waxaan kusoo dhaweynayaa mudane gediyos. Mudane gediyos, magaalada Dikhil iyada oo iska nabad ahayd adugu hadda in laba cisho dhexdeed waxaa laga soo sheegayaa in shaqaaqooyina ka dhacay tukaano maherado la boobay oo dad haybtooda la garanayn in ay dadkii maxaa ay leynayaan dadkaasi waxaa laysla dhex marayaa oo laleeyahay
رات حسب رات ومضحك هي هي عبد الرحمن تيجي وصو صار يقول لي دليرتي معايا دري عمل بلا عمل كا يا دكانات بوب كلين يبي هي كوكل وحي لي هي ومن الاول يبان ار بي بي اي صوت وروتي dad kale waxay leeyihiin maxay haydanay waxa weeyi dadka soo talaabay maxay haydanay Ethiopia maxaad macluumaad ka haysaa intaas arimahaas dakhil ka socday shaqooyinka mudan gajis ku soo noo aan ayalo waxa weeyi ma taqana waxan nalo soo tuuray baraha bulshada la soo dhigayo aan hayno hadda markan ka daba tagay aqalka meesha gubaneysa iyo iyo waxyaalahan ma taqana dhaawacyada la sheegayo dhimashada la sheegayo waxa weeye horta meel kastaba marka ay shaqaaq yar blaamo ama wax yar ay blaamaan waxa dhici karta dhaawac inuu imaado laakiin waxaan anu aaminsanahay shakhsi ahaatay waxa weeye waxaan waa caadadii lagu yaqaanay dawladda taliskan meesha jooga sida moodogsoono ka wada dareegsanahay inta dambe arrimaha ka socda maxaan ku raadaa xuduudaha xagga Soomaaliland la asaanood ka socda inay faragelinta ku haysa dawladdu ay soo shaac baxday xamaasiyad ay waxay ku noqotay dib iyo caqabad ay ku noqotay dawladda Jabuuti sumcadeedii inay badbaadisay doonaysa muwaadiniinta reer Jabuuti oo baraarugay oo arkay halka ay dawladdu ka taagan tahay inay badaneynin muwaadinka reer Jabuuti ee hantideedii faragelinta ku wado waxaasoo dhan ayay rabaan inay weeciyaan si ay u kiciyaan haddana xamaasad wixii ka dhici jiray waraabeley guryihii la gubi jiray kartesis kartesayn wixii ay wadeen oo dhan waxaanay waa waxan taliskan gaar ahaan sirdoonka Jabuuti uu ninkan mataqan Xasan Qambaar la yiraahdo Xasan Tuke uu mas-uulka ka yahay waxaanay waa signaturekiisii waa saxiisii waa calaamadihii lagu garanayo weeye waa lagu yaqaanaa taliskan inuu dadka marin xabaabiyo mar kasta uu dhinac kale u weeciyo inuu soo celiyo dagaaladii galbeedka City inuu meel kasta faragelin ku hayo kolka waxa weeye dadkii hadda way baraarugeen waxaan aan leenahay waxa weeye intii dad ku dhaawacmay halka horta aad baan waxa mahay Ilaahay caafimaad sare aan hasiyo laakiin waxaan dilaya hadii aan noqoto afarta ama Ciise halka degan waxaan dilaya in dadka nigu wada wa taliskan intii difaaci lahayd idinka dhexdiina idinka dhex bilaabaya kolka waxaan leeyahay waxaan waxba kama jiraan kuwii cuqdadaysanaa ee mataqaana weligood ba jeclaa inay shaqaaqiyo iyo dhibaatooyin ku dhex dhaco dalka ee taliskan u gargaaray haddii ka soo jeedaan beesha Ciise iyo haddii ka soo jeedaan maxaa ku jira halka aan afarta kuwii unba halkan boomboninaya oo wax naga dhigaya mataqaana xumaan kuwa kula Ciise aan leenaya leh war Ciise cid ma leenaya shacabka Ciise bari buu ka yahay shacabka Ciise bari buu ka yahay shacabka afareedna bari buu ka yahay waxaan waa dowladda dabaad u aragta laakiin in maxay hadanay dawladdu ay arimahaasi ay marnaba ay moqtay ay ka shaqayn waxa way ayaa taasba dawladda Jabuuti inay ka jawaabtay inay waxan wax ka sameysaa waayo waxa wax uga sameeyeen halka sida ay doonayso wax u socdaan mana rabtay in wax ka dhex qabato dadkan hees ku mashquulaan bay leedahay ayaa leh marka waxa way dawladdan aan wax ka sugeyno horta marka horeysa dawladdu waa dawlad la aqoonsan yahay sharci darro ku joogta dalka illegitimoy ba taliskan shacab darada ku jooga ee dawlad loo haysto ee caalamka iska iibinaya ee laba qoomiyad man kala hayaan waa waxa weli ma daqaadaa waxa ka muuqata idaacadda Jabuuti kama sheegin meel kale kama hadal waxba ma rabaan waayo iyaga wareegaya odagii wax arkaysa ma taqaana sagaash jirka hay asaasiqi xafaayada sitay ee la oranayay askar maxaa askar xaal ahaay Zakariye iyada arkaysa wareegaya tuulooyinkii deegaanadii xuduudaha dhan wada ku raadaa Jabuuti wareegaya wuxuu la wareegayaa moodaysan wax kale ma waa sida uu meel kastaba uu dhigo ma taqana shaqaaqiyo iyo buuq sida uu simitirsado meesha doonaya in wax ka dhacaan wax kale ma ayaa leh marka dawladdani waa dawlad maahin waa wacyaalo suuqin weeye waa gheyro mas-uuliyiin weeye waa sagaasho jiro asaasiqi weeye waa kuwii u daqoosanaa uu Ilaahay abuuray adduunkan ayuu maanta taliskan Jabuuti maxaa ku raadaa uu ka dhigay Ilaahay marka waxaan leeyahay walaalayaal dadku waa inay ogaadaan shacabka reer Jabuuti baan la hadlayaa qoomiyadda Cafarta iyo qoomiyadda Ciise waxaan leeyahay war dadkan isu kiidaraya Jabuuti dad 4-3 kilometar kaari ah waligeen baan ku nooleen waligeen baan wada nooleen waxa shaqaaqiyada wada ee buuqa wada la dhexdhigay waa taliskan ama hadii aan rabin aan badbaado iska joojino basaasnimada oo la shaqeynayaga iyaga haa u tashado aramuus aan u tagno taladaha ka qaado iyagu way nagu baqan yihiin intaan ku isku daawanayneen u ordayno waxa ku raadaa
أنا ما حنا ما حنا أن العجر يو وح بيت أنا أربنا وح معنا له هنا أنا أربنا يجي واللي مو بقي هنا هبين أنا بس سحران وح كعب صار يا إنه الشين هنا وكعدون ده وكم وح وي كعدون تدعي لها لا ميور أتاك استراتيجية دجال كان يلا هرانا وح اللي تاس استراتيجية دجال كوح وي لا ميور دفاع دفاع أول أكشن وح وي ووير كل كتالي سكاني ووير بقوة الجبوتي الجوكسري كل كم محيك قبل دولة الجبوتي وش ماشي تالي وهرب حياة aad baad u mahadsantahay hay waad cabdaysay in maxay hayeen in nimanka meesha ay iska fadhiyaan oo wax rag rag meesha ka qaata rag meesha ka qaada kariixa rag meesha ka eriyada un bala laayahay wax ka cadaatay taasi sababtoo oo wadanka dhibaato uu moqta u hariyad ka arkaysa wadankii oo dawladda ay ka jirin haduu qomaanta intuu midii ka dirid goals ka farsato guri uu ka dhisto cid maanta oranaysa aan ninkaasi muxuu guriga ugu dhistay ma jirto nin walba wuxuu leeyahay ma wuxuu ka socdaa haybado ma faadmaca uu ka socdaa ma ismaaciil uu ka socdaa ma muxuu ka socdaa khadra ma wuxuu ka socdaa maxaa wuxuu ka socdaa ma wuxuu ka socdaa intaasaa la isweydiinayaa waxay qaadan doontaa bilo si loo ogaado qofkaasi qof shaqsi isagu iska qilqaamay oo iska dhistay un guriga halkaa dikada dhexdeeda inuu yahay wadanka wax ka rito unbay laayihiin taana way caddahay waayahay mudane geediyos waxaan leenahay dadka iyagu diqil ku waxyeelowa dhibaato ay ku gaadhay waxaan leenahay ilaahay boogooga u dhayo inta iyagu ku dhimatana aan xaristaan leenahay laakiin shicibku waxa siduu geediyos sheegay waqtigii waxaa la joogaa la iska riixaya tan iskan ma lama joogo waqtigii maxay ahaydinay iyagu ay annaga nagu moogtahay nasoo weerari lahaayeen iyagaa maxay ahaydinay lacagta ugu badan iyaga haysta hadday tahay waa ismaaciil cumar geeliya islaantiisa caruurtiisa haysta caano warshadaha caanaha warshadaha baasada moogtahay caymiska maxaa yeelay insurance-ka maxaa yeelay dhakhtarada hudheelaha hadday tahay hadday tahay kaluunka magaalada hadday tahay gaaska magaalada la qaybinay iyagaa qaybiya waxaa noo hadha uun caasimada jamhuuriyadda jabuuti inaanu bixino geelbatel jabuuti laga bedelo geelbatel lagu qoro sidii uu sameeyey mid isagu ka mid ahaa maxaa yeelay madaxweynayaasha moogtahay yurub tii maxaa yeelay uu ruushku haysan jiray waaye mudane geediyos lascaanood shaqaaqooyinkii dagaalooyinkii dhibaatooyinkii weli cirka isku sii shareerayaan waxaa la arkayay maraykankii oo isagu hub u keenaya soomaaliya iyadoo cunuqabatayna soomaaliya hubka lagaga moogta lagu sameeyey uu leeyahay argagixisadii bay kala dagaalsamayaan dad badan waxay leeyihiin hubkaasi maanta lascaanood buu usoo dhaadhaco oo la keenaya arrimahaasi maxaad ka ogtahay waayahay mudane geediyo situ noo soo noqonayo hubkaasi la keenay soomaaliya la keenay iyada oo la ogyahay in cunuqabateyn ay soomaaliya saaran tahay dad badan waxay isleeyihiin maxaa halkaa loo keenay hadday noqotay laascaanood iminka ma dhici kartaa in hubkaa lasoo gaadhsiyo laascaanood in maxay haydinay dagaaladaasina ay sii ballaadhaan sidoo kale qoyaanka iyo siyaasiga iyo moogtahay qoraaga xasan sheekh xareed oon ka wareysano khamiis walba jabuuti toos tv wuxuu qoray amba wuxuu soo saaray qoraal uu leeyahay sagaal gaari ay leeyihiin maxay haydinay maamulka somalilan in ay jabuuti si toosa u geleen iyada oo moogtahay ciidamo moogtahay sargaala ay ku jireen baabuuradaasi halka xuduudkana ay dhibaato kala kulminay si toosa u geleen waxay la kulmeen oo la sheegayaa maxay haydinay sakariya sheekh ibraahim weyrax iyo waxay la kulmeen maxay haydanay ninkii la odhanayay maxamed jaamac waa laba nin oo ilmaadeer oo mamaasan oo jufada ka mid a nimankaa mamaasan sidaad ogsoon tihiin halka kale somalilandna waxaa maxay haydanay ka ah maxay haydanay wasiirka gaashaandhiga maxay haydanay nin moogtahay ay zakariye sheekh ibraahim u adeer u yahay amba ilmaadeer yihiin raggaasi mamaasan waxay iyagu sii hurinayaan ambaaniraado ay iyagu maxay haydanay iyagoo ka amar qaadanaya ismaaciil cumar geelle in dagaalkaas ka soc u dhexeeya moogtahay labadaa reerood ee moogtahay inaniyo abtigiya oo beelaha isaaq beel ka mid a haddayta garacajisku ay yidhahdeen dagaalkaasi annagu qeyb ka mid yihiin in ismaaciil cumar geelle weli dagaalkaas laascaanood uu hubaynayo ambaaniraado maxay haydanay halkaasi uu sii wado maxay adinay saanada maxay adinay hubka uu kusii wado halkaas shacabka jamhuuriyadda jabuuti waxaan ogsiinay ogsoo darmaayna ogsoonaadaan
in halkaasi hantidiini iyo hubti iyo wixii aad lahaydeen oo dhanba in halkaasi la geeynayo dad moogtahay maanta walaalihiina in halkaasina maxay ahaydeen lagu leenayo dadka la leenayo waxa weeyii maxay ahaydeen san hor u shagray waan anagu waan ka soo jeednaa waxaan leenahay musabbixii iyo xukuumadiisu inay ka laamaan goboladaas ay ka baxaan heshiisna ay la yeeshaan wadahadal ay la furtaan maxay ahaydeen SSC anagu hadaan nahay shacabka jamhuuriyadda jabuuti qayb ka midnihiin dagaaladaasi waa in cumar geelle iyo afta jufada ilmaadiradii ee musiibo qaran ee waddanka jamhuuriyadda jabuuti mar walba maxay ahaydeen dagaalada ku wada dhibaatooyinka ku wada iyagaa dadka argagixisa moogtay ku noqday gobolkii oo dhan dab wada qabatiyey kaga qaba soomaaliya ilaa somaliland ilaa puntland iyaga ah hub iyo maxay ahaydeen mar walba maxay ahaydeen qaraxa ka geysta nimankaasina waxaa loo baahan yahay waqtigii way gaadhay la iska qabanay mudane gediyos haddaad maqlayso soo dhawow lascaanood maxay ahaydeen aad warkahaysa way yahay mudane gediyos intuu noo soo noqonayo lascaanood waxaan leenahay moogtahay mudane biici in uu maxay ahaydeen wadahadal la furo SSC baan anagu aan ku boorinaynaa kuna soo dhaweynaynaa sida ay dagaaladaasi halka ugu joogsadaan ismaaciil cumar geelle waa ninka maxay ahaydeen city moogtahay nimanka maxay ahaydeen beelaha ciise ee dhulka degan baabiyey dhulkoogii ka barakiciyey laayey waa ismaaciil cumar geelle welina sii wada maxay ahaydeen inuu moogtahay dhibaatooyinkaasi sii huriyo waayahay intuu mudane gediyos khadku u hagaagayo waxaan rabnaa inaan isdul taagno doorashadii magac ukiyaalka ee ka dhacay jamhuuriyadda jabuuti iyadoo doorashadaasi ay ahaayeen doorasho beena waxaa nimankii iyagu isdoortay ee baarlamaanka wadagale isku ururiyey EMV-dii hanidhaada maxay ahaydeen dilaalintii dhiigga shacabka jamhuuriyadda jabuuti ka dilaaliyey ayaa soo doortay nin maxay ahaydeen isagu kasoo ahaan jiray jamhuuriyadda jabuuti maxay ahaydeen prime minister ra-iisul wasaaraha koobaad kasoo ahaan jiray mudane maxamed dileyta maxamed dileyta waayo maxamed dileyta wuxuu ahaan jiray waa ninkii ka qayb galay doorashooyinkii waxaan ujeedaa ninkii ka qayb galay heshiiskii ka dhacay maxay ahaydeen 1999kii moogta ee u dhexeeyey friidk iyo u dhexeeyey xukuumaddii maxay ahaydeen in cumar watay xukuumaddaas oo iyadu maxay ahaydeen dileyta markaasi uu isagu xabka in cumar geelle joogay nimankii maxay ahaydeen burhaani nimankii maxay ahaydeen allahuma salli ala maxamed muxuu ahaa magaciisii ubre kifle iyo jean marie la soo heshiiyey isagu ahaa labadii ku waxaa loo diray uganda inuu safiir ka noqdo markii barkad gurad xamaduu caafimaadkiisii xumaaday ambaan iraado laga riixayay moogta jagadaasi isaga aan loo dhiibay wuxuu haysan jiray uu ka ahaa madaxweyne EMV ilaa labadii kun iyo saddexdii ayaa loo dhiibay inuu noqdo maxay president rbb EMV vice president rbb ilaa labadii kun iyo labiyo tobankiina waa ka degay xilka prime ministernimana waa laga qaaday wuxuu noqday inuu noqdo african unionka inuu noqdo moogta special convoy uu noqdo maxay ahaydeen libya ayuu 2014 noqday dileyta maxay ahaydeen wuxuu prime minister ahaa jabuuti ka ahaa ra-iisul wasaaraha koowaad bishii saddexaad March 7, 2001 ilaa bishii afraad april 2013 buu ku ahaa ra-iisul wasaare jabuuti koowaad waayahay mudane dileyta baqarat dahak lavash kiri muxuu ku soo biiriyey saxada siyaasadda jamhuuriyadda jabuuti maxaa lagu xasuusan karaa maxaa lagu xasuusan karaa muxuu laakiin ku mutaystay maanta inuu noqdo maxay ahaydeen madaxa maxay ahaydeen baarlamaanka jamhuuriyadda jabuuti baarlamaan oo moogtahay niman in cumar geelle isagoo kusoo ururiyay meesha uu keentay ahaa oo maxay ahaydeen doorasho magacyaalo been oo mala awaala oo layska wada ogyahay sida u dhacday ma rabna inaan si faahfaahino waad ogtihiin dileyta saxada siyaasadda muxuu kusoo biiriyay maxaan ku xasuusana dileyta waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa
وعلى إلى ذا لما يغمي دلهم سنشيام صاحبك وفي عن الديالين كرسيت وأي مكان إنه دقن كأي قولي يعني إنه يهاي قف معه هذا السياسة دي سؤال كوس الله يسرتها إن إسماعيل عمر جيلة وموقت هاي وكوس على هذا ما بليت نيل ما أنت معه هذا الأورانك القومية ده عفرته حبوقته نيل الأورانك ريو غير جبوتي قومية ده دون تانو قط قبيل كده دون تانو قطة وعصب بيري ما وأنا نسق معه هذا نفتي سوش قيستا حوليستي غريو يو sala sheegayo udeelka maanta laga furtay joorana la moobtay shirakala ayar ka yara furtay gaadile joorana leeyay weey wani xoolaha wadanka jamhuuriyadda joogtay isdamaamarin ku sameeya wani maxay aadina isticmaalo wax leh abidu buubar wani maxay aadina power kisa isticmaalo oo dadka ku muqooya power kisa wani ismaaciil umar geela yes man oo kan taliye ismaaciil umar geela garma qaate ha mooyina may wariga ku socday siyaasadda jamhuuriyadda joogtay waxa ku soo biiray majlis maanta waxa lagu xusuusan doonaa uu noqonayaa ninkii isaguna u bedelay dastuurka Ismaaciil Cumar Geelle sida Ismaaciil Cumar Geelle dib uu isku soo sharaxo iyadoo oo hadda uu 77kii taafay dad badan waxay leeyihiin 77 waxa weeyaan dhowr 70 jir weeyaan laakiin anagu macluumaad waxaan ku hayna inuu yahay 28 jir oo dagaal 28 jirkii istaagi kareen tuugsan kareen inuu maanta دستور كجمهورية جبتي وبدله يو وغدقة يو وضي وضي بقول جيرنا إنه يس الشرعي كر أمد حوينا نهوك ورنا وانو شاقني واركو على عيننا هنا دي ليتا بغرة الضحك لاباش كيغي وحسماني يا شعب كجمهورية جبتي وحكو سماني يا دباتك هلي كوي هورو سميما دباتك هلو وين بو صور فكا شعب كجمهورية جبتي وحوي ما للمدو مانتا in maanta maxay aadanay nin ayn ka soo kala ah oo baabii dadkiisi waa nimankii friidka ninkii khiyaamay oo yahay waa nimankii friidka ninkii khiyaamay oo galay kal jijibiye Ismaaciil Cumar Geelle adigsinay ayaa maanta maxay aadanay doonaya inuu maanta naga dhaadhiciyo maxay aadanay baarlamaanka maxay madaxweyne ka noqonaya ayaan darada shacabka jamhuuriyadda haysta in Ismaaciil Cumar Geelle uu soo qaato yes man dilalina oo ilaahay ka go'ay oo نفتو دمو يعني عندنا بقى أنا الأطرين ونحين وطن ونحين وحوي ومالين مذو جمهورية جبتي وكنت هاي مدن الجديوس عندو خط كوكب هجاي وحرب إنا أدقنا فكر كذا كذي بتيت أرميلاس عنود يوم حاي هذاني دليتا محمد دليتا أو موقت هاي برلمان كلا كذا جاي محاي هذاني سبيكر كلا كذا جاي ما يمقلي سام مدن الجديوس aya iga raal laho telefoon ay soo galay iga saaray meesha iga raal laho waxa ku dib mare laf aanood ma rabaa inaad ka faalowtid iyo in aad noodul martid baqrata dhahak la bashiri maxamed dileyta dileyta maxamed dileyta oo laga dhigay madax speaker madax maxayna baarlamaanka jamhuuriyadda joogtay aan ayaalo waxa way horta aan marka horeysa taliskan jamhuuriyadda jabuuti ninkan maqajaan ismaaciil umar geele ee haysta meesha afduub ku haysta dalka isagii qaraabadiisa iyo afartan ma taqaana qoyliisata ee calooshood la ciyaarka ma taqaana u kalkaaliyaha waa oo kamid yahay dileeta ajigasi ragani waxa way horta Francisco xiraada diimo akiti frequent je te dire qui tu es waxaadii sheegtay qofka la socoti waxaan ku sheegay cid aad tahay sida dabeecadaadu tahay qofka tahay sheegaya waxa way dadkani waa isku fac shimbarba shimbarkiisu la duulayaano kolka ninkani waa nin markii hore intii waxan ra'iisul wasaare uu noqon inta uu dawladda ma taqaana halka sare uu ka fuulin wuxuu joog jiray Addis Ababa joog jiray aanu Addis Ababa ku garanaya ninkani waa sida Ismaaciil buuha saxraan khamri abba dumar jacel nolosha ka dhacay ubadka reer Jabuuti isku dira wax kale kama shaqeyn jiray waxa ay ugu bixi jirtay isagii Ismaaciil waxad mudan meel biyo midaatay laga wada sameeyay mudan waa dad xumaan ma hay wax kale garanay ma jirto naftooda ka fikiraan wax tacliin iyo wax aqli ay leeyihiin wax ay barteen wax ay yaqaaniin wax xumaan dadka si loo isku dira si dadka dhibaatooda looga lacageeyo waa inta oo wax ay leeyihiin xirfad iyo ku yihiin ma taqaana aan khubaro ku yihiin wax kale garanay ma jirto aan hadii laga dhigo ra'iisul wasaare iyo hadii laga dhigo madaxweynaha baarlamaanka wax haba yaraatay isbedel ma jirto waayo markuu ra'iisul wasaare ahaa waxa uu dib u geystay dalka ayaa wali laga soo kicilayaa tan soo biiri doona maadaama uu joogo ma taqaana baarlamaankiina
وقولها متقنا وكيله ده وكنا قضي مسؤولنا يعني واحد كده جنت هاي الدل كاني والدل إسكه هيستان قوي لسه إسكه هيستو هرانا وانا قول شغنا رجبوتي وإسكه وده قرنيا وإسكه وده درك سيهين إسماعيل عمر قالي أم يدول ديسو شرع در كوجو عن ماشا وح اللي وح يدونا بسمين كران سدا يدونا بقدر مكران ما دام يأجيهين إنه وح له حساب تمية وهلك مواد كرجبوتي وسنجرين هذا يراته كقرعة الدمير يشنا أما دل بكو حكومين أما حرق أما العقبة لسينيا وإنت سكو آموسيا ولا ليه سكلك ويبنيا وإنت سين قطبة نلاش رجبوتي إنت سكو سكو أمناتي كل كه وحوي وقت بدن كل مو ماينه نكن وحبس بدل مكانه سؤال شاب بدن وحوي السويدين يدوب بدن أي كعرونة وحوي فيس بريزيدنت كوه حلقة دقيقة نمبر وان تو هريسة وجبردا صفيا أم لسيد هانجرسي متقنا أنا عباد بدن يبوق بدن سميسي وحبا يراتي كرديني سميتي تادي صفيا وما هي قط الله دقنا وحي سو كرديني سميتي مش كده وإلى ما رسدي هاوش هالكي بكسي صعني بلا يدنا وكسي بير دونها marka ayaan la wax weeyi anuu waxaan ku soo koobay aragtideeda wax weeyi war meeshani dawlad ma jirto qowlisata joogta an idna matalin waxaan ahayn inta wax wada cunaysa ee ma taqaana oo u badan yihiin reer la iska wada garanayo oo u baahneen in rajibuti uu celcelino haddii waa la yaqaan waa la is garanaya ee dibta wax weeyi rajibuti oo maxaa ka qaban doontiin dibaatadan hadaan u gudbo ayaan la arinka lascaanood markaan dhinac kasta ka eegay aan meel badan ka soo akhriyay aan dad badan dhageystay aan aragtidii isku wada eegay wada shaandeeyay waxa ii soo baxday sidii aan mar horeba u sheegayeen aan ku lahaa waxani waa faragelin ka socota dalalkan deriska la aan Soomaaliland wa ayo wa Djibouti oo horeysa Ethiopia waxa jirta maxaa ku raahdaa Soomaalida way Soomaali weyn waxa kale oo jirta Kenya Eritrea geeska Afrika dalalkan jooga oo dhan ayaa sirdoonkoogi ba wada fariistay lacagti dalka reer Jabuutina wayada shaqeynaysa oo lagu maareenaya oo lagu kala daadinaya oo dad bal isku diraya kolba meel looga bilaabaya nin kastana dantiisa gaar ahaanba wata laakiin enemiga koobaad ee leeyahay waxa weeye waa shacabka Soomaaliyeed geeyaan Soomaaliyeed lama rabo inuu nabad noqdo xasilo waxay rabaan inuu ku jiro un meel zone de guerre inuu noqdo meel dagaal inuu noqdo goob dagaal inuu noqdo meel ummada iyo shacabka iyo barakaca ay dadkan caadeystaan sida reer Falastiin u caadeysteen zuug iyo bazookaha maxaa ku raadada Israa'iiliyaga ay u caadeysteen in reer Soomaalida la noolaato la raba waa qorshaha iyo khariidada la dhigay bari hore waxana waxa uu asal u ah oo ka dambeeyna waa reer galbeed iyo dalal carbeed oo doonay in dalkan Soomaaliya la ilaahdo ka soo bilow xuduuda Kenya ilaa Eritrea galaysa waxa buuxa macdan ba taala macdan macdan nooc nooc taala saliid ba taala gaas ba yala wax kasta jira wax kasta yala lama rabo ummadan in la soo baxdo maadaama la arkay Soomaali midowday inay halis u noqonayaan maxaa ku raahda geeska Afrika inay xagga ma taqaana 77 kii wixii dhacay wixii ka dambeeyay lama rabo Soomaali waa qorsho la dhigay bariga weey qorshahana dad bay heleen ragaasi ragaashu sheegay farangelinta ku haya geeska Afrika oo idi waxaan rabnaa rag awaan ah oo jahiliina oo diintoodu ay tahay lamaha cunaa kuwiina way heleen maanta ninka la leeyahay caloosha weyn ee qalbi caruurka asaasaqa ee dalka haysta ee la yiraahdo Maqajaan Ismaaciil ninkan abiye ee kolba lagu bedelay kolba kiki abiye ka dambeeyna wuxuu noqon doonaa sida horaan u sheegay abiye iyo Ethiopia qaradada u taala iyagu waxay doonayaan xeeb iyo bad bay rabaan reer galbeedkuna way la socdaan kolka Soomaaliba hadda la kala jajabin laayahay 19 kii wixii dhacay ayaa la leeyahay war dalkii Soomaali waxaan qorsheeyay inaan kala qaybo in la Kenya raacino in aan Ethiopia raacino way noo surtoobi weynay ee Soomaali haddii dawlad noqotana sidee yeelna da waxay raahdeen hadda waxa noo fiican ba war Soomaalida kala googoyno waan wadayna geed sare iyo waxa geed dheer iyo geed gaaban baan u karnaa sidii ay Soomaaliya u noqolnahayd goob dagaal un oo ma taqaana qoryaha la isku wadaarto maalintii dhawayd waxa arkayse sirdoonkii waxa u dambeeyay horta sirdoonkii Ethiopia intaad ka hadal sirdoonkii waxaan Mareykanka ba soo diray safiirkii Muqdisho fadhiyay oo imid Hargeysa oo la kulmay ma taqaana musabbihi odagan asaasaqay musabbihi la raaday meesha haysta waxii lagu yiri waa lagu yiri anuu waxaan arkay oo hanjabaad baa dadku yiraahdeen hanjabaad ma aha hanbal yaan arkay wad hirgelisay wixii lagu diray sidii la rabay baa wax wadaa laakiin se maxkamad waxaan soo siinaynaa qor wadanada midoobay dalalka midoobay ee qurbaha maxaa qoraa midoobay in ay waxii soo bilaabiyeen inaad dabaqdi oo joojisiyo iyo joojiyo dagaalka lagu yiri iyagoo taa kala hadlo joojiga yiri
أي حد أنا الصوماليين قريش فينا يعني أو الصوماليين لو لقى ممنوعين قريش الله سيو أي مرة قريش سوسي قريه بعد الله سعنا ضحية لا مركا هالكل اللي جوا عليه ما أبد بله شيء سيني مش تطبع تكون في دريا أروح أنور كيوم ماشي شني إن للربا إن صومالي لان قرشي صدق صنع يودتي دون سي اعتراف يدو أسر الدوانسة وصحابك ونكسر أسر عطل عركي يقصوني دو دنا شيء شيء أمستيسرة هلا صو أيال إني وين بربريناتن سو بربرين كرنا وين هل نبيون بيون وين هل نمصبحي كل كم مصبحي وهو فولنا يا إنه صوماليا وصوماليا دو حد دون سي إنه تجبيو أي أسر على وحكة لو بس على اسمع لهم رجلينا أورجيك وغبحي وإذا كان كفرت على الغوضة في قيسة isagii laba ciyaal u dhalay iyo laba toban nin oo kale ayaa laga mamnuucay xayiraad la saaray dhaqaalahooga bangiyadoodii la xiray la idina Soomaaliland hub lama siin karo la leeyahay Soomaaliland maxay ku dhawaaqday markii dagaalka bilaabaysay kelmaddu horeysa ku dhawaaqday eeg waxay tiri waa argagixiso waxa la dagaalamayna shacabku way barakaceen oo ka baxeen meesha waa argagixiso waxa joogtaa kelmadda ayaa idin shalay shalay waxa saatir waa Djibouti oo ku tilmaantay mataqaana Fruitka inay yihiin argagixiso wala socota taa waxa weyn waxaani wax dalkaysa in waxaani ka socdaan dagaalada taliska jamhuuriyadda Djibouti ee haysta ee sharci darada ku jooga shacabka reer Djibouti ay dooran ee haddana maamulkii haya 23 sano in ka badan nahayn doona hadii laga falcelin waayo kulka qorshahani iyo hantidi Djibouti ayaa sirdoonka Djibouti loo dhiibay si ay sirdoomada Ethiopia Eritrea ee Somaliland Somaliweyn iyo Kenya lagu macsuumadeeyo lagu xafladeeyo ay qalaalaysan oo loo wado bari hadii la saxano dhamaato tu kala blaami doonta awdal state soo bixi doonta wax soo bixi doonta aan maxay state dhulalka soo bixi doon dagaal iman doona marka waxa way walaalayaal hadalka murtidiisu aan dibaatada la saxano jirta maaha ugu maaha wax cusub waa wax Soomaali oo dhul u dhaxeeya galbeedka city bay ka socotaa oo la daawanaya oo taa iyo mid ka daran ay ka socotaa cid ka hadashana ay jirin galbeedka city waxa la yoranay waa nin aan waa waxa ku raadaa waa nin walaalkii dilay city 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 barakaad haday wax la sheegayaa oo in wax badan laba sheegayo laakiin si saddex gobol iyo dagaalo joogto ah iyo xasuuq iyo dumar naasihi la googooyay oo soo barakacay baad dirnaba shiniile iyo meel kasta duuriya oo haysan meel ay saxdana soo barakacay cid ka hadasha ma jirto waa run raggaas kuwaana waxa saa u galay oo baday wax kale maahin waa siyaasiyiinta beesha ciise kasoo jeeda Ethiopia meel sare ka fadhiya iyo waxa weeye oday dhaqameedka iyo aqoonyanka ciisaha weeye iyo tijaarta lacagta leh ee ciise ayaa xoolahoodii xoog uga geliyay inay shacabkooga ay xasuuqaan inay shacabkooga u sameeyaan jabhado ka socda beesha ciise oo ragga la sheegayo ee dowladda cafareed ee aan ku tilmaamin argagixiso ku tilmaamo ee wataqaana hor socda waayo deegaanada ay soo doonayaan city lagu leeyahay guri cafareed kama dhisno wadooyin iyo dariiqyo iyo magaalooyin ma garanayaan cafarta waxa hor socda waa rag ciise hor socda raggaasi waa rag daba qoodi ah oo la iska wada garanayo cid madaxa waana waa la wada garanaya weeraha ay kasoo jeedaana waa la garanaya cid kasta waa la yaqaanaa ciise ma rabo shacabkiisa la hadlaya shacabkiisu ma rabo inuu ruto isku sheego wada fariisto oo la yidhaa war khalad wixii dhacay uu dhacay siduu u dhacayna waa sida wixiina uu socdaa siduu xalin karnaa maaha un ma taqaanaa dhibaatay wana soo saartay barakac baa jira xagal la ururiyo maaha waxaan sidee u malaysan karnaa oo sidee wax u qabsan karnaa haddii kii khaladka galay la soo fariisiday shalay waxaa la yidhi daba qoodi baa la xixray baa la yidhi sagaal nin baa la sheegsheegay maata waa la wada sii daayay waxaa loo sii daayay dee raggii madaxdoodii bay xanibi lahayeen raggii haystay meesha shaqada u dhiibay u magacaabay jabhuuri sasare hogaamiye uga dhigay mataqaanaa ururadii iyo jabhadooyin iyo maleeshooyinka ciisaha loo sameeyey hogaamiye looga dhigay waa daba qoodiyaal ayaa ka dhigay madaxdoodu waayo warag siyaasiyiina warag aqooyaana magacdooda ma dahayna sheegsheego waa in waxba kama bedeleyso waxba kama soo waxba nama soo kordhinayso ciise wuxuu doortay waa shacabkiisa waxaan sheegayo raggani idinka naga soo dhex baxeen reerihiina ka soo dhex baxeen waa dad idinka nin matala reer kastoo ninkaaga ku matalaya cambaare halkaas waa in loo soo baxo oo la yidhahdo anay ma matala ninkaasi nin kastaba wuu garanaya marka meesha ciise ma rabaan inay xaaladu isbedesho sa dhulbaxantada dhulbaxanta maxaa qabsaday dadku way midoobeen siyaasiyiintoodii waa kuwa u hadlay aqooyankoodu waa kuwa u hadlay qoraal ku soo dhigay waxaa kula jamiicadda qurmaha dhexta ka hadashay arrinkooda
تريب بس عيسى محل لغة الله أوس سعطة أولي لغة الله حتى هذا ما بطل لغة الله اللي السعودية لما رما ما حد رما إنه لما شغولي لا يرادوا عدو غير وعفر عدو غير وإسحاق عدو غير وعرب عدو غير وكان ولا عدو غير مش الشيء واحد يقدر عدو غير وده يقول لا تكلم واحد مغلا يلو وهذا كيقول سكوا يا بعكورنا يعني وأنا واحد مرهنا واحد كشي كل شيء عيسى كلا قد قال عيسى عيسى كلا قد قال يوجب عيسى وكل نتو كلا قد وكلا داتي وكلا داتي وكلا فضلني فإذا قال غمس سوق هذه أنا رأيي الحالي أكل كابو جبنية أكل كابو جبنية جبد الجاك الجبنية جبنية ما أروك في كابو طبختي إيه سدح بكتب تي دح بكتب تي إلى دمر الرولي عن النوق يا محاكور هذا شيخ شريفة إيه س وكسر حد الدنيا إيه س نك استوى نك لو كوه لينيا كان وين لقى جدا حتى حقيقة للربوين ميسك الصوب للفريستا إلا عبارك لما جرتوا رجعني دليل وجبوتي بجوعان هذي أردت إلى حساب تنتين وقواسي إسكاقبتا أما إسكو داولا دي دكن دكن إنتا قوتا نغولي سينيالو وي أدون ما سنتهي مدن جديوس برنامج كيني ما تيتا تكسو أفميرينا وحانا كسو قبقبين دونا محاي هيداني إن محاي هيداني أي لك موقتا أين هين موقتا هي حلقو أين هين إن محاي هيداني شداسو جديوس ونوش شاقي أين هين وقتيا دي دقالة دي سوقية سوماليا واحد جرت وقت محاي هيداني بلها الصومالي دو أي قبل دو دي أي قفصدين نوال بمش قبل كيس واجتي نوال نقول قوتي واحد بركة دلامتي إن دتكو أسر دباسينين دليين نوال بقولك كل دليين دتكونا أما كم ما لبعنجري العقب بدل بعنجر نكي وقت هاي قرية هيجتي إنه الله بس دعقب دليو أو ما كي لقب بعنجر لبيه صدق يعني ما كي دمتك كي أي جديد يعني هذا نستمر شقينا يسوع حلو حلو عارك وقت قاسي إن نك واحد دلاء يدو مركة أي جديد الموقت هاي عسكر يو دولة دنسر عضت كي كل هاي كريسة الوقت قاسي حل مودي قف كي واحد دلاء إيش أنا موقت هاي أنت الموقت الأسن خلوه إلا دلاء سدد قوي عب صدانة دوتو دل أيدت موقت هاي أي سكوح كميان أيدت كأودري وقت قاسينا نيكي واحد دلاء دي واحد عيسي إسمه مركو واحد دلاء عب سنجري وعرر جري مركو عرر دي ولا رادين جري الرجال كوا على ورنجري وكل شيء ونكاسي هذا تفكير وفكر ويدين لما عشرين أفرض على جودهت أنا أقول واحد عندي لنا مدة نيجا نيجا مدة وقتها ده سنو عبد عجرتي ده يجو موبت هذا تقول بجوج أما ده يجو موبت إيش كايش ده نورس يا عرام ده يجو بيع مشتر أما ده موبت هاي ورير كاسي نيكا موبت واحد دي رير كيسة وورب وهاي ده عدد ده ولباتو يمكن بور وهاي إن لوت بيجري إسمش بجوج ولوت بيجري شو لوجو أعرق في كل تري نيكا واحد لنا مش كم بحيو بحسرين نين أنا روح بس مين وورب وهاي oo iska baa mishtar ama qurbaha ka yimid la dilitay marka barnaamijyada inta dambe waxa socota in beelihi haday tahay wali waxa ka hadlaya beelaha ciise in waqtigan dambe ay noqotay hadii aad ceydid beesheeda anaguna kiina nigu fiican baan maxay hadinay aan caayayna un dilayna kiina nigu wanaagsan baan caayayna taasina xal maaha dadkii iyagu is hadbaalsaray caayaya in ay dad halgamaaya dad iyagu hoggaamiyo xisbiyada dad iyagu moogtahay magacyo mukule moogtahay bulshada jamhuuriyadda jabuuti bulshada Soomaaliyeed ama bulshada uu ka dhashay Ambeerooru ka dhashay in la moogtahay laga dhigto moogtahay caadu in iyaga la aflagaadeeyo oo waxaan u maleeynaa inay ka fiicantay warweynii mudanayaad intaasina waxay ahayd in anigu aan ku soo gunaanadii barnaamijka aan maanta ay soo daadinay intaan dib u hawado kulli doono waxay leeyahay soo dhaafno assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh